ayuu dhawaan boqolaal barakayaal uriid iyo hunkunadeen gudaha deegaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo xarunta ku meelay deerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walinayo badin shaqooyina magaalada Doolo Ethiopia walinay sheegay in ay tobay on haysan meelood ee fudan iyo waliya aamanba. Warina dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku codsadayna in tiyo si degdeg ah lahan diirsi walyaabiyay oo baahnaayeen oo sheegeen mar TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wareysigaas ay siiyeen iyo waliba aan sheegayna dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda ku shaqeeyay iyo hay'ada samafalka oo ay ku hawlgalayaan deegaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waanu hana ku mid ah dadka barakaayaasha oo ku nool magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay oo ay warmaayeen TV-ga caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii walna qabta faraan baahi oo nga nahay may faraan inni walna nasi eid walna siid alxamdulillaahi eid Koonfur Galbeed walna siido faraan u laadan neeg noolayt baahi oo nga tan fadhiin geedan bo jagal kan taala eid walna siido faraan saasan kooni Galbeed inni un joka fakan ilaahay jeeka fakan oo baahanna galabka faraan Hungruga fadaan beed adaa kasto fadaan maanga bismillaahir rahmaanir doolo ko koyni heeyd ko furgal baanad intii wani qodobka ya fadaan dowdida ko furgal baanad ko koyni inta dhabaatiin sheenti wala ka jii fadaan ma hayna ulaadaan wala sida nagada dhalmaanyada sida nin aama hayto dhabaatiin inta sheenti wala ku jii fadaan ma hayna mon ko ma hayna hunguriga ma hayna biyo ma haysana waan una haysana male inta ka geysa digi haada waa yaha guurani jita ka jirni alaabtaan idhatiyo kaan inta dharaarmo dhabaatu yan haysata madun dhabaatodaas intii un walnani qobdo ya fadaan dootiyanka dowlad Itoobi yaha ku guurni in muddo arabun degna kaam dowlad kaam leera oo hortaan la asaasiya kooyni ee wal noolal ah mise guri daashin wal marlana seemalle may ku codsadaana heedaha samafalka gobolada Bay Bakoolka Nool iyo dawladda Koonfur Galbeedba ines si yaablanin gaabilan ya ku codsadaan oo wiliba amnigaan eelan suugni amnigan horlaylan suuga waana noolal huma ya meelun yahay tii hay oo dhaxan lagu galaw male iriidi ku daranta biyo dhamaantii tabartii oo eednin hayta may codsadaana ilaahay heejay heedaha samafalka oo gobolada ka nool inii walneen gobadan taas oo sidaan Masla Sala Muhammad Masla Raage Radio TV ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Baydhabo.